السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا سلام حميش جوكتاني كلا لك في أيوي إن ما توحس على استبل حقا لبك المدود إن أنا الله الله لأن يرتر جيبوتي كو حبرتي كو حبرن كو شقي يو كو شقين به لما أنتود تدبي توقع بشو حمقالة إن لسكو صبح دونو إن يدو الله مقع الله قد لكي ما دارتي بدأ حوي اسمعي مرقيل اللو قد دلبان أيو اللو قد دلبان أيو إلا إنت عمري جيسا كدمان وسيم مامولا دالك جيبوتي إن dadka inta badan waxa lagu soo saaraya ama imi kala bilaabay in la bixiyo baahidooda in lagu soo saaro baahidooda oo waxa arkaysaa in boona la qaybinayo oo boona dadkii la siinayo looga dhigay madaxweynaha ee siinaya muxuma in la isku soo baxo in madaxweynaha loo soo baxo in la yiraahdo noo joog muxuma laakiin waxa ka sii xun waxa weeye inuu qofku iloobo qofkani wuxuu isagu yahay madaxweyne Ismaaciil Birgele barashada kama baxnaa labaatan sano madaxweyne idin yahay horumar iyo horumar la'aantu laga sheekeyn kara maaha toona oran karna waxaa ma qaban iyo ma qaban maaha isha macalin oo idinka u dhex jooga marka dhalinyarta abaabulaysa ama dhalinyarta hankood yahay inay soo baxaan madaxweynaha u soo baxaan baan weydiinayaa waxa weey hortaadu doorasho ma leedahay adigu ma tahay qof wax doorta waa maye ma doortid إن waxa kale oo yaab aad u qosol badan waxa weeye oo wax laga xishooda ah in la ilaahdo buug baa la soo bandhigayaa oo la yiri dhalinyarta qortay oo madaxweynuhu shanta sano soo socota wuxuu la shaqo tagayaa hankii dhalinyarta ceeb weeye waa wax ceeb weeye إن dhalinyarta mid baan lahayn haddii ay taasi run tahay oo madaxweynuhu uu la shaqo tagayo maskaxdiina maxaa idinka idiin diiday maskaxdiina aad ku shaqaysaan idinka maxaa idiin diiday intaad madaxweyne Ismaaciil Umargeelle u dhiibaysaan oo 20 sano dalka maamulaya oo dhalinyartii idinka horeysay xaaladooda aad ogtihiin sababtaad u leedihiin waxaan u dhiibaynaa madaxweynaha fikirkayaga adiga fikirkaaga maxaa kuu diiday haddii fikir saliima oo wanaagsan oo dalkan wax u taraya kugu jiro maxaa kuu diiday inaad soo bandhigtaado maxaa kuu diiday inaad wasiir noqoto maxaa kuu diiday inaad madaxweyne noqoto maxaa kuu diiday inaad dibiteen noqoto maxaa kuu diiday kol haddii uu shanta sano soo socoto uu la shaqo tagaya dhalinyarta hankoodii adiga hankaaga inaad adigu ku shaqaysa maxaa kuu diiday adigu inaad la shaqo tagta maxaa kuu diiday adigu inaad adduunyadan barta inay dhalinyar dalkan u nool yihiin maxaa kuu diiday maxaa kuu diiday inaad qurxiso dalkaaga maxaa kuu diiday dalkaaga inaad dhaqaale geliso maxaa kuu diiday waxa kugu qasbaya muxuu yahay ee leedahay madaxweyne noola shaqo tag middada kale haddii dhalinyarta uu madaxweynuhu wax u qabanayo ama dhalinyarta uu fikirkooda dhageysanayo 2016 dhalinyartoodii aaway halkay gaadheen dhalinyartii 2000 joogtay aaway ee dhalinyarta ahaa ee shaqo u baahnaa ee maskax u baahnaa ee heel u baahnaa ee dhaqaale u baahnaa halkay joogaan maanta halkay tagay ma dayaxay ku maqan maya dayaxaa kuma maqna waa kuwa maalin walba 400 furan ku weydiiya ead xaafada ku sii dhaaftad ku soo dhaafto marka iminka oo la joogo 2020 inaad fikir ah lagaa dhaadhiciyo madaxweynaha fikirkaaga la shaqo tagaya waa ceebtii dhalinyarta ugu xumayd wey walaasheeda waxbarata iyo walaalkayga waxbartay anu waxaan jecelahay haddii fikirkaasi uu dhab yahay adigu la shaqo tag adigu doobiyo dhe madaxweyne waa markayagii annagaa maanta dalkayaga badbaadsanayna annagaa hormarsanayna annagaa qurxisanayna annagaa bilicsanayna ee maaha inta lagu idhaahdo inta buug lagu idhaahdo buuggan madaxweyne waa buuggii dhalinyartee orodo la shaqo tag markaad buugga u dhiibaysaan madaxweynaha xasuusiya halkuu kaga tegay dhalinyartii 2016 halkuu kaga tegay dhalinyartii 2020 dhalinyartii joogtay in haweenka iyo hooyooyinka iyo xaafadaha lagu soo saaro baahidooda oo 10 kun oo boono loo qaybiyo haddii lacala aad isku soo baxaysaan madaxweynaha ma weydiin kartaan oo ma odhan kartaan madaxweyne boonkaasi joogta muu noo noqonayaa 10 kun ee boonka xaafada iyadu maalin bil walba may helaysaa madaxweyne ma helayso bil walba ma helayso 7-10 bisha idinku dambaysa boon la siiyo iyo iska waran la idhaahdo hadduu guri kugu dumo hadduu daad ku qaado haddaad bilaa kooraan tahay haddaad bilaa biyo tahay haddaad bilaa caafimaad tahay intaba
waxba kama qusayso. Mid ahaan in xasuusiya isku soo baxan la sameynayo madaxweynuhu dan iyo muraad kama leh, dan iyo muraad kama leh, waayo idinku ma doorataan. Idinku haddaad doorataan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelay shantii sano u horreysay buu meesha kaga tegi lahaa haddaad wax doorataan wey, laakiin ma jirto. Marka maanta inuu idin soo hor fadhiisto oo idhaahdo waxaan la shaqo tagayaa hankii dhalinyarta, dhalinyarta reer Jowte ceeb ku tahay, wiil iyo gabadh wax bartay bay ceeb ku tahay. Waxa weeyaan jawaabteedu madaxweynaha la shaqo tagayna annagaa la shaqo tagayna, annagaa u dhacyar, annagaa u yar, annagaa maskaxdii u hayna, annagaa muruqii u hayna, annagaa itaalkii u hayna, adiguna taageer oo keliya iska fadhiisan la dhaawey. Iska fadhiisan la dhaawey. Midda labaad halkan waxaan raacinayaa waxa weeye dhalinyarta markaan ka imaado ciddii maad aragtay dulmiga taageersanayd, hadduu dalku inuu bilaa kooraan ahaado, bilaa biyo ahaado, cadaalad darradu saasay ahaato, caburintu saasay ahaato, gaajadu saasay ahaato, shoomeernimadu saasay ahaato, maalin loo sameeyey oo la yidhi 17-ka bisha ciddii ka mas-uulka ahayd dhibtaasoo dhan usoo baxa, dadka dulmiga diidan maalintooda waa goorma? Dadka dulmidiidka, dadka kooraan la'aanta necab, dadka necab inay hooyadu saq dhexe biyaha u kacda necab, dadka caafimaad darada necab, dadka waxbarasho la'aanta necab, dadka cadaalad darada necab, dadka dulmiga necab, dadka musuqmaasuqa necab, maalintoodu waa goorma? Maalintee wey? Waa bisha goorma? Waa 17-ka bisha sanadkee? Waa goorma wey goortaas? Waa goorma? Marka waxa ka fiican waxa weeye oo aanu door biday waxa weeye intaanu idigu qeyli lahayn oo qabsan lahayn waxa weeye inay dadku sheekaystaan, dhalinyartu inay sheekaysato, inay aqligooda waxa ka guuxaya isweydiiso. Madal laguma sameyn Jabuuti, madal looma sameyn ay intay dhalinyartu isku timaado ay lafagurto waayaha ka jira Jabuuti, ay ka sheekaysato oy tiraa maxaa inoo bannaan. Waxa ceeba waxa weeye adigoo wax bartay oo dhalinyara wiil iyo gabadh ah inaad Jabuuti ay sidaasi ahaato 3-4 sano wasakh, timis, jidad la'aan, basas la'aan, kaartegaagii oo waxba iska bedelin, bic kaartee kusoo biirta aysan jirin, dhismayaal kaartee laga wada aysan jirin, waddadii adiga iyo walaalka iyo familka iyo jaarkaad adeegsanaysaan dukaankaad waxu doonaysa ay wasakhdii iyo diimiskii saa u dhex marayso, inaad haddana iminka lagu idhaahdo maskaxdiinnibu madaxweynuhu la shaqo tagaya. Maskaxdaadu haddii ay wiilka dhalinyartay waxbartow tahay inuu cadaalad darradu saasi ahaato, maskaxdaadu hadday tahay wiilka dhalinyartow inuu dulmigu saasi ahaado, waxbarasho la'aantu inay saa u liidato, biyo la'aantu inay saa u jirto, koronto la'aantu saa u jirto, in qof walba meeshii loo dhiibo uu xado, hooyadu saa u ooydo, aabuhu saa u ooyo, dalku dulmanaado, qofkii doona la dilo, haddii fikraddaadu ay saa tahay buugga ku qortay, isaga waxa ma dhaantid. Taas waa macquul uu la shaqo tagaya. Laakiin buugga haddaad ku qortay in cadaalad la helo, oo sinaan la helo, oo kooraan la helo, oo biyo la helo, oo qof walba wuxuu xaqa u leeyahay helo, adigaa qaban kara, adiga isaga maha ka qaban kara. Madaxweynaha maha kala shaqo tagi kara, waa adiga kala shaqo tagi kara. Waa madaxweynuhu uma bisla arrimahan, ma jecla arrimahan, ma rabo inuu wax qabto, ma rabo wiil dhalinyara inuu horumar gaarsiiyo meel gaarsiiyo, ma rabo. Waayo hadduu rabo 20 sano ayuu rabi lahaa ama uu wax ka bedeli lahaa. Buug la qoro iyo buug la saxeexa iyo shaqaalaha laga saxeexiyo wax ma bedelo, horumarna ma keeno. Maanta buugna bedeli maayo. Ismaaciil Cumar Geelo nool oo qof nool oo bilaa aadana oo aqli leh ayaa 20 sano dalka wax ka bedeli waayey, walaa buug wax lagu qorqoro, buug la saxeexo, buug la yidhaa madaxweynaha la shaqo tagi waxba kama bedelayo, wuxuu ka bedelaya ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay walaalkayga iyo walaasheeda dhalinyarto, maanta waa waqtigaagii wey, maanta adigaa leh. Buugaa haddii run laga sheegaya, haddii bal naga sheegayba, adaa u xay ah, adaa u jooga wadanka, adaa maamulaya. Fikirkaaga ha u dhiibin mid 20 sano god kugu riday, ha u dhiibin. Dib u eeg dhalinyartii kaa horreysay, dib u eeg dhalinyartii kaa horreysay, dib u eeg dadkii kaa horreeyay, dib u eeg maanta wadanku siduu yahay iyo shalay siduu ahaa, dib u eeg maxaa isbedelay, maxaa kaartaygaaga kusoo biiray walaalkayga? Intaan leh. Marka waxaan jecelahay dadku inay sheekaystaan, dhalinyartu qaasatan inay sheekaystaan oo wada hadlaan, oo wax isweydiiyaan,
واي اوود مانت وا ايغا اديغا مانت اوود له اديغا مانت شقدي له مرقيدي اديغا له مانت حدي كلا يا عي ليرا حد قفك غورغيس تونكا سارنيا او داير اي مرقيدو هيا اديغا وي ان مانت لو غورادو مدخوينو فكر كاك ولا شقتغيا ايان دروي ايان دروي ان لاس اسكو صبحي انا مد بان له waxaa weey madaxweynaha hadaad weydiinaysaan oo leedii madaxweyne baahibaad lagu soo saartay baahidaad lagu soo saartay de waxa la siinaysa hadaad noo joogteenayso cimrigaaga inta ka dhiman joog madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelay 10,000 xaafadaha uu ku soo saaray raashinka la siinayo hadii uu cimrigiisa ku joogayo oo uu balan qaadayo in xaafadaasi bil walba helayso madaxweyne annaga kula joog annaga kula joog xaafad walba haday helayso 10,000 boonka annaga kula joog laakiin sidee iyo toonka bisha hadii loo oranayo niman naqaano ee uu dukaanka albaabka ka xiranayo ama kuwa bixbixinaya ay ka dhuuman doonaan xaafadaha qiyaamada dambe xisaab dambeys adbani salaamayaa.